dagaalkii ka dhacay gobolka Shool oo fikraddii Soomaaliland ay iska bixin jirtay ahayna qaran tahay oo u rogay ama muujiyay mas'ala qabiilo kale in ay tahay sida Awdur Rashid Muufan matalaysa ah maamul goboleed dhisano iyo aragtida daahir ayaale iyo ragal midka ay matalayaan ee xildhibaanada hadda go'aanka keenay Soomaaliland wax la dhisano labada aragtiyood mid hore waxaan nidhi waxa horyaalay mushkiladda midnimada iyo caasimadaha hareeraha ka xiga gobolka Awdur dastuurka Soomaaliland 2002 la sameeyay iyo qadiyada Soomaaliland ee SNM lagu dul dhisay iyo qaabka loo maamulo dakhliga dhaqaalaha iyo kheyraadka iyo infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo si awood loo qaybiyay iyo sida loo qaybiyay maxaan ku dhahdaa matalada waxaas oo dhan oo mataqaana package ayaa qadiyada gobolka Awdur ka taagan noqday lagama wada hadal awood qaybsi lagama wada hadal kheyraad qaybsi lagama wada hadal siyaasadda sidii yacni si miisaaman loogu maamuli lahaa si reereed oo sidii 39-kii reer uu wada fadhiisteenna waa laga raray oo maxaa 2002 baa laga raray 2001-kii si dimuqraadiya dhammaystiran oo qof iyo cod iyo maxaan ku jiraa axsaab furan iyo nin walba siyaasadda danaynaya inuu barnaamijka suuqa la yimaadana lagama dhigno albaabka waa la xiro saddex baa laga dhigay waafi app waa application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAN, SAHAL, FC Plus, xawaalad taaj, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbo joogta. Isla madaxda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal ka soo jeeda qaybta ka ah tan iyo xilligaas madaxweyne ku xigeen ayaad ama gobolkaas ay helaan miyaan cod ku lahayn geediga iyo codka dadka uu ka soo jeeda ama deegaankaas uu magac ahaan u matalo in uu golaha horkeeno oo uu dhaxa oo dadkaygiisaan go'aankaani gaareen barnaamijyadaasa socdo bal halka maxaa u diida marka madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga iyo kuwii horeba ragga Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenada ka noqday waa sidii madaxda shan u yihiin ayaguna shan u yihiin shan nin baa madaxweyne ku-xigeenka ku guuleystay saddex nin oo ka mid ah waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal oo Cabdiraxmaan aw Cali daahir ayaa ka ahayn markii dambe madaxweyne u dalcoon hadda hadalayni iyo Cabdiraxmaan Siilix oo hadda madaxweyne ku-xigeena shantaan nin ayaa horta booskaas saddexda shantaan nin booska fariistay saddex ka mid ah ayaa gobolka Awdal ka soo jeeda reerahaas deegaanada ka soo jeeda su-aashana waa su-aal soo noqnoqota aniga waxaan is iraahdaa inta mogtahay iscanaanashada siyaasiyiinta soomaalida iyo canaanashada reeruhu way iska badan tahay laakiin aniga si aan u fahmi karnaa yacni sida qof wax daraasiinayo kale ama falanqaynaya adan ku eegno waxa weyn horta nidaamka Soomaaliland si uu shaqeeyo inaan fahanno ayaa ka horeysa Soomaaliland ama beelaha galbeedka ee hadda mushkiladda yacni kiiskan qaraarkan baarlamaanka iyo waxyaan kasoo baxeen maxaan kula gadi bursiga la dhaho ahow ama beelaha yacni Soomaaliland loo tiriyo ee saaq ahow kursiga aan madaxweynaha hayna macna ma sameeyo saameyna ma laha kursiga qura sababta doorashada madaxweynuhu ay Soomaaliland mar walba halis u tahay yacni maanta dagaal sokeeya loo geli gaaray yacni maxaan kula doorashada oo maxaan ku dhahdaa caqladooday waa hadda doorashada taagan tantii ka horreysay Muuse Biixi ku soo guuleystay inay doorashadaasi dhacdo magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay wax loo bixiyey qaraxyada shaanida oo nabada khalkhaliye tii ka horreysay Axmed Sinaayo Rayaale iyo Axmed Sinaayo ku tartamayeen ammaanka wadooyinka waliba gaar ahaan marka Hargeysa galbeed looga baxo iyo burcaba masaa'il amniba ka dhacay marka doorashada Soomaaliland mar walba masala amni ay kicisaa waa halka sababtana waa in kursiga madaxweynuhu yahay kursiga qura ee waxna go'aamiya waxna hagaajiya waxna xumeeya madaxweyne ku-xigeen iyo wax ka hooseeyo dhan awood horta mala dastuurka Soomaaliland baaba cadeynaya in waxa qura awood u leeyahay tahay in madaxweynaha ku simo wixii madaxweynuhu darto u qabto iyo inuu booska madaxweynaha buuxiyo haddii madaxweynuhu dhinto marka hadiidaasi waaba moogtahay hadiibay ku xiran tahay oo waadii qadar timaado ilaahay kama dhigo moogtahay geeri lama tamaniyo moogta labada awood uu leeyahay waxa weeyaan inuu ku sime si ahaado iyo inuu shaqada madaxweynuhu dirsado uu qabsado wasiirada la magacaabay aad iyo aad taas waxay ku xiran tahay xirfadda siyaasadeed ee qofka xilka jooga moogtahay oo qasab maaha waxa dastuur ku qoran in lagu shaqeeyo xirfadda siyaasadeed natiijadeed baan haynaa haddii raggaasi si fiican u shaqeyn lahaayeen deegaanadooda cabashadani kama timaadeen laakiin si guudba Soomaaliland saddex xisbi baad yacni siyaasadda Soomaaliland waxay xiran tahay saddex xisbi u xiran tahay
يعني الدل فرانو مثلا نول با وانتو يعني نول بيانا ورنا حتى مجموعة كستطادة شان اللي احنا تطبن لاتن اندال يرى رقو يميتس ورسادان ور سياسة دي نادي سياسة دي حسبين تسميان اي واحد يقو اركان حالي اركتي واركان دل كوغا يدد كوغا ينسوا بندي كران ماها وادل ما حانكول على وقص بي انو صدح سياسة صدح حسبي لا دبقالو عد كلانا يعني سياسة دي قلي كرين dad kan waa lagu xiraa in siyaasada ay aad uga shaqeeyaan ama aad uga hadlaan ama waxa baabulan marka saddexda xisbina waxay keenaysa nidaamka xisbiyaduna aanu ahayn nidaam xisbiyo la wada leeyahay oo la wada maal gashado oo yaani qaanuuniya oo yahay gudoomiyaha xisbiga marka dalkina waa saddex xisbi xisbiyadina gudoomiyaha xisbiga marka cid kale oo ka soo hadhay gudoomiyaha xisbiga oo markuu xilka tagana madaxweynaha noqonaya oo horta wax laga weydiiyo Soomaaliland khayr iyo shar ma jirto kanada waxaa ka jira kacdoon ay sameeyeen dadka ka soo jeeda gobolka Oodal waxana ay ku dhawaaqeen Oodal State inagoo og in hore magacaas u jiray adina aad ka dhawaajisay in xilli hore uu soo bilaawday laakiin hadda aad loo hurinayo ama kacdoonkaas la sameeynaa maxuu soo kordhay saal sheegtay horta shir ba ka dhacay dalka Kanada ay qurbajoogii aqoonyahanno iyo madax dhaqameedba ay ku lug lahaayeen rag badan oo kamid ah mataqaana baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaanka Awdal iyo Gabiiliga ka soo jeeda ay qayb ka ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Dr. Cabdi ba kamid ahaa dadka shirka qayb galay marka shir siyaasadeed dhaqan isku jira oo ay ka tashiyo kala ayuu ahaa natiijada ka soo baxdayna waxa ay in ururka lagu dhawaaqo Awdal State Movement oo saan hore kugu soo sheegay fikradda ah in gobolada yaani degmada Gabiiliga iyo Xigalbeed ka xiga in maamul goboleed Soomaaliya noqdaan oo Awdal State loo bixiyay oo maxaan ku dhawaa hore soo jirtay waxyaabo la yaab kale waxa kamid ah 1990 koodi markii ay Soomaaliya duntay dagaalada Sokeyfa baaheen yani markii hore waa socdeen dagaalada Sokeyfa laakiin meel walba ay gaareen waxa ay midda dalka UNISOM oo timid oo ciidamo iyo wax keentay waxyaabaha marka way aad loo daraasin jiray aad moogtahay loo baari jiray waxa kamid ah sida Soomaaliya maamul cusub ama dowlad cusub looga dhisi karaa talooyinka la soo jeediyay waxa kamid ahayd in deegaanada ay degan beelaha Saaq, Gedabuurshi iyo Ciise iyo dadka kale gabooye iyo Soomaalida kale ee eriyada Dictoran in dowlad laga dhigo maamul goboleed Awdal State loo bixiyo. Yaani intaan anigu wax akhriyaa ma arkay halka ugu horeysa magacaas ka yimid in ahayd inta maanta Soomaaliland hayso dhan oo beelahaasi diruuqay loo yaqaan adii konfurt la joogo maxaan ku raahdaa maamul goboleed looga dhigo. markan la aasaasay Awdal State ee daahir reer Soomaaliya madaxweynaha ka yahay ee Soomaaliya federaalka qaadanayso Soomaaliya waxa federaalka qaadatay 2004 daahir reer madaxweynaha ka ahaa Soomaaliland 2005-2006 buu markaa fikradda ah in Awdal State maamulkooda laga dhigay soo korodhay 2007 soo madaxweynaha la aasaasay marka dhowr jeer ayaa taariikhda waxa lagu noqonaya dhowr jeer baa isku dayga la sameeyay ururana loo sameeyay waa garta haddana waa markii saddexaad mise afraad urur loo sameynayo Awdal State Movement in fikradaasi waaqic laga dhigo marka horta xagga fikradahan xaggaas ka jirtaa maxaa hadda ku soo beegay isbedelada degdeg ah oo socda siyaasadda Soomaalida ayaa yaan isleeyahay oo soo kordhisay iyo in dagaalkii ka dhacay gobolka Shool oo fikraddii Soomaaliland iska bixin jirtay ahayna qaran tahay u rogay ama muujiyay mas'ala qabiilo kale in ay tahay labadaas soo kordhiyo si cadcad yani dadka siyaasadda Soomaaliya daraasay ay og yihiin in hoggaanka siyaasadda mar walba qabiil wax ku dhisho laakiin dadweynuhu waxay xisaabtamayeen oo dacashurta ku bixiyaan oo ay mataqaana ay ku xisaabtamaan inuu dowlad leeyahay marka taasina waa soo kordhay su'aasha ah maxay saameyn dhalin kartaa ama maxay keeni kartaa horta ka fikrad ahaan waa fikradda ugu shacbiyadda badan la deegaanada dadka iska soo jeedaan laakiin weli wax ficil ah oo fulina oo maamula may keen ciladuna waxa weeyaan dadku waa laba moogta waa hoggaan iyo shacab hoggaanka dhaqan iyo siyaasadeed iyo hantida yani ganacsatada iyo culimada iyo dadka bulshada haga ee deegaanada Awdal iyo Gabiil iyo xidhanka ka xiga kasoo jeeda marnaba isku mi raacin fikradaasi inay wada xambaaraan oo ay dhabarka ay u ritaan haddana weli tii in mashruucaasi loo midoobo waxba iskama bedelin qodob labaad baa iyadana fulinteeda qayb ka ah oo dabcan haddii ay Awdal State baa la dhisayaa la yiraahdo Soomaaliland raali kama noqonayso laakiin Soomaaliland waxa ka sii muhiimsan labada dowladood ee dariska la'aa xuduudda la wadaaga Awdal Djibouti iyo Ethiopia oo la dowlad deegaanka Soomaalida iyaga laftirkoodu fikradaas wax ka qabaan cabsi ama walwal ay ka qabaan
مركا وفكرة آد شعبية ده هاي ستة لكن فلين عن عن لهين هرجيسة تكتيكا يو تموتنا أي محان كورا هذا سيوسكم مدا أي وسوا ده هرجي ده وطاي إن أنا كسر الله بنا قرارك بحرلوانك إن ولا أنسهي يا أسكال فلين تيس سيدا عن هذا الكبير أبو كبير أبي قام برلمان قصب ما هي الفلية أو محان كورا برلمان كل دور نوع وشقيا عادهان إنه وقفك مسؤول كله حساب تمام ويرد سؤال ويديو تدويرها تصور محن كره عن صحيح أنت ما دحده يعسي له ده مسؤولية محل ده مع مسكحي وبنته قاب كاو شقيا قاب كلاو حيو شقيا إنه حير تجيه أو شلي يعني قضاء بينك مكلا سو قانك مكلا سو زارع وحكوا حيجي حير كدور شو إنك سكوت كان مدحتوية ده يورد سياسة ده أكو حيجو حيرهان لا سو صار مرك حير نو سو صار وحصو هذا بارتان إنه برلمان سمعي وأنت قدو صار أهل سو بارد waxa ku xigeen arrinka inta dirso go'aan ka soo saaray go'aan gole leeda go'aanka gole waxa weeyaa qiimaha uu leeyahay qura waxa weeyaan ixtiraaf siyaasi ah goluhu inuu ixtiraafo in mushkilad halka ka jirto siyaasadeed maaliyadeed dhaqaale maxay maamul xumo yaani arrinka uu ka hadlayo inuu ixtiraafo ay go'aan ku soo kordhiya sharciina ka dhigo wixii dood ahaan inuu sharci ka dhigo ama yaani rasmi ka dhigo laakiin waxa ku qasban tahay laanta fulinto hada xaq sharci ka eegno ama madaxtooyada wasaaradda dhe ay ku qasban tahay inuu fuliso amma wax sharci iyo garsoorka inta loo gudbiyo lagu xisaabtamaayo dadka lagu kala saarayo ma ah oo nidaamka mas'uulada la yiraahdo go'aanka ayaa wasaa u dhisan go'aanku bayaan kale u dhigeen yani golaha Soomaaliland baarlamaanka Soomaaliland baa isku raacay arintaas inay jirto xalkeegno sida ay sida yahay marka qiimaha uu leeyahay waxa weeyaan dad badan oo mataqana deegaanada ka soo jeeda ku doodi jiray waxa ay mas'uulana ka tabanina qayb kamid ah oo liba qayb mataqaan arimaha dastuurki waxa la xiriiray arimaha dhaqaalaha iyo la xiriiray iyo mashruuc iyo arimaha la xiriira yaani awooda xukuumadda fulinta ay ku leeyihiin iyo garsoorka arimaha soo si qoraal ah loo sheegay ayuu qireen cala jirta tahay xalintoodana talooyin qaarna talooyin ka soo jeedi qaarna wuxuu dhaysaa hal hagaajiyo ahamiyadiisu marka inuu fuli doono iyo in waaqac ka bedeli doono iyo inuu bari isbeddel dhacaayo maaha sidoo kalena maaha inuu dadka cabanayay qancinahay oo de hada cid kuma qanaacdo ficil ba dadka shacabki markay arkaan bay qanaacaan moogta laakiin aniga aragtideeda ahamiyadda uu leeyahay waxa weeyaan inuu war badan oo siyaasadeed iyo dood badan uu ka dhigay qaraar marjiciye oo loo noqon karo loo oran karo horta koow waxa establisher waxa la isku raacay in ciladani jirto sidee loo xalina sidii markii dhawaan ku sheegay ma talada daahirayaale ee ah moogta Soomaaliland gudaha laga xaliyo la raaca mise talada maxaan ku lahaa Audi State Movement ayaa in maamul goboleed Soomaaliland dhisa la raaca ma talo cusub la raaca yaani fulinta maxaan jeeda xalinta waa mas'ala kale laakiin waa qaraal weey waatay hadiiba ay dhici weeyso in soo jeedintan baarlamaanka la meelmariyay xilbanaadii ka soo jeeda gobolka Oodal ay meel mariyeen hadiba ay dhici weeyso in sidii loo qorsheeyay uu u socon waayay maxaa dhici kara gobolka Oodal siyaasiyiintooda iyo dadkooda ay go'aan ku gaari karaan harto waxa qaybka lama qiyaas lama sheegi kara lakiin la qiyaas kara maxaa dhici kara diyan suudiino harto laba su'aalood ba markayba ka dhashay markii dhaweeyda aad weydiinaysay ilaan markii go'aan la soo saaray waxa ka dambeeyay qorshaha ka dambeeyay si fiican ma ku fahmay hadii go'aanka la ansixin waayo ha maxaa kordhi kara balan biigaas aanu degsan hadiyad aniga waxaan isleeyahay horan oo saanu sheegay laba aragtiyood oo deegaankaas ka jiray aragtida Audrey State Movement metelisa ah maamul goboleed dhisano iyo aragtida daahirayaal iyo ragal mid ka imetel yani xildhibaanada go'aanka keenay Soomaaliland wax la dhisano labada aragtiyood mid hore waxaan nidi waxa horyaalay mushkilada midnimada iyo caasimada hareeraha ka xiga gobolka Oodal raalmo ka yihiin ama intee leeg bay ka howlgalayaan inay koor tagaan cagsiga dadka la raayiga ah xildhibaanada iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo Urka Hilaac iyo Daahir Riyaale Kaahin yani elite ka mataqana deegaanadaas ee siyaasadda Soomaaliland ku jira iyaga waxa dhex yaala waxa horyaala su'aasha ah qaraar baa soo baxay si aad ugu ololeynaysaan ama uga shaqeynaysaan inaad horta ficil u bedeshaan laana cid mas'uuliyadu saarantahay waa cid siyaasadda deegaanadaas ugu jirta marka hore intaan cid kale baarlamaanka Soomaaliya cid kale iyo madaxtooyada Soomaaliland cid bal eedin waa elite-ka siyaasadeed xildhibaan leh ee madax leh ee siyaasiin leh ee madaxweyne ku xigeen leh ee madaxweyne hore leh ee ugu jira maxaan ku raarto siyaasadda ama mugta dhaba ka ah ama dhabyaan ka ah waa qodob qodob kale waa waxa dastuurka Soomaaliya hadii la furo
محايدي كأجندة أو ترتبطاني اللي دي عاد كذا دوتان يعني إلا فرد سومالا ربع الله فري مكت قول كذا القرى الله فري ماي إلا ده الدستور كيف كنا سومالا ربع حشتان حلو بنا ده هذا كأني ثلاثة أيو سياسيين تكلت تاجر سنة على أوكي ده استوي يعني هالك سمرنا محايدي كأجندة أو الدستور كربطان لفري محاد كربطان حتى إلا فروة أي يجان هرتالا لابو صدع واحد هرتالا aragtida aad ka rabtaan marka meesha la keeno aragtidaasi sidee dadkii nooga dhaadhicinaysa yani waan wixii kadmo moqti hadii ma tan moqtahay yani waxa maamada waxa ay moqtahay qofka afar toban quraanka naqaana ku jira ka akhrisan meesha koras hadana dadkiina ay ka qancin kariin waana gaabis moqti xagooda ka jira halka ay wadaan in halka aragti ka keenan iyo in oo mowqifka marka laga tago anaga Soomaaliland wax ku xagaajinayna aragtida ah ma xog sidee wax loo gaajinaa مسألة أود أود قيبسك محل جيلا مسألة خير قيبسك محل جيلا مسألة مامور كمحل جيلا يعني مثلا قبل كأوضاع تسود سنية هيبة مامور لا ضربتان ما حد ضربتان ينسي بيالات سيدي سعشان يستحدي أحد بيالات حلو قيبس هذا ما حد ضربتان وسوي أشهر تعالى حلو بعند أنت لما تكأ ما حاك إيمان كرا قرارك كذب هرت حق الشعب جا أحب ما بدل دونه وتدكوا فعل بيكو قناعان قانكم قناعان حالة السوات رئيسة أهين دتك أدو جنية تبصين سياسيين تجودة يتبدب أي أدو جنية تبصين كرتيد أولي هنا واحد قبطان أي أدو جنية تبصين هين كرتيد أولي هن متلان دتك وعد كوجا موجيان وعد رين كوجا موجيان أي أدو كرئيسة هذي أريمان أي حلس موايانا يعني واحد وضع صحن لو حل مويا وضع خلا مو حلس ما يعني مشاكل كلا جور تجوايا على دوا وين أي دران يمكن واحد أركيني لا سبحان الله نوفمبر مظاهرة ديا كدعي لكن كين يريد قلبك دعي وحول حيانا وسدح بلاط ما أنت مظاهرات كل دعي حلق وحوار تتكم حبضها لجدا مظاهرات دعي وذخاذ السياسة هلا قالوا ما لك إذا منروح نقض حلقه وحبضها للتوجيو أو متقعنا إذا ما حلق لك هذا بلا أنا ولا حي وحمر كان سيدا صح لأنه حل وعيه كيد كم متقعنا توصل له مر وعيه إلى ذو وين أو مركز تنبه مكتئب محل كان جوجرسية أي كرشة وحد أي موضوع أنا وحصل لي كراء سلعة مجرو لكن وقضية علاس هي مشكلة سوق عيسى حتى أنا ميل أد كل المريسة ولي بكره عن دلني أرتد ده تك مستقبل ككل نلاش ميل علاس كمريسة ده كدريمة هي عقباتها هي مشاكل كدريمة هي ده كسياسة دو عي جولة محاور أد بفرستريت ويهين حدي لبضة بنعم متكوننا حال كيني وايو يعني دولدة يو سياسيين تو متكوننا وحال كيني وايو وحان كول والقابنا يعني مشاكل كوين أقلاشو إلا هينا كمريوه واتاي ملاقني كرا رهل وضل وحي أبوضو تمنع يعني إن مامل قارع أي نقطة يعني أنا قاركتين دي ساهم هرون وشاقي فكرة دا أينا مامل أودي لشتيد لها رالر ديسو وفكرة دا سياسة دا وشعبية بضن له قول كاوضل يديقان دا رهلاك دي برشي بيديقان maalinn toota siyaasadeed ku saabsan ma noqon masaxba ma qalad ba waxa noqotay laakiin mar walba toota siyaasadeed hortaagnid waxaad ma fuli kartaa wax amaliya ma tahay hatta waxa ay ahayd wax qori loo qaadi karo oo yaani xaaladda imka deegaanka ku sugan yahay iyo xaaladda la rabin la geeyo wax dagaal loo ridi karo ma tahay saasi dadku xisaabtamaayeen elite-ku saasi xisaabtamaayeen hoggaanka dhaqanka saasi xisaabtamaayeen marba ma aheyn moogtay mas'alad waa qaldan tahay lagu xalinay مثل هذا واحد أوكي وفكرة صحة وفكرة قمن لكن يعني واحد كذا لنكره واحد عن ديارنا هي ميهين واحد عن الله قوي كره ميهين واحد فولي كرتا ميهين واحد براكتيكاليتي جام رولبا فولي أنت ضوضو أهيد مركب مثل هذا سأني كرأيها عن شعبي دي دولة هاي سي أي مثل هذا سوى حل سنتنا وين مثل هذا كلا متقن سوالفنا سيدي متقن شعارك أحمد إسماعيل أو قاتين سوالفنا اللي وذليه مقوم وقتا إن لو ذا دنيا هاي إن فكر كاسي أو ذا الاستيت مركات في سياسيين تا بتك أكل واجي سيد ظاهر يا مدحين كحين كهدي جوا هي سياسيين كلا أو كلا قبي كلا إن مقوم وقتا إن أي بعش سكول ديلي ترنت هاي أو هل ربيتان أوجرة هرتا وحي عن أركينا ayaan falanqayna hadda waxa arkayna waxa weyn hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka ganacsiga iyo hoggaanka culimada iyo hoggaanka dhaqanka fikradda ah inuu maamul goboleed la dhiso oo audio state leedahay oo hawsha la galo ma taageersana
لأن هذه تاجر شيء موجود لهاي وقت فعل بيكون موجود لهاي هذا أيكون موجود لهاي أنا جا فرنقين تي إذا يفهم كي وحويان سبب تاني وتاجر سنين وحويان فلين تي ضعدك أي نو تاجر سنين فكرة تعقلتهم وما وقام يسوي شيء ذا وأنا مشكلة دي لا واجد ده ريال كاين مدحينها دكان كجرت وتقديا ضمن حيتان وحن سلايا هاي هرت مشكلة دي إنه سوالف ده هاي ستة أي كجرت ممكن تدور الحمو يدقال الحمو يودينا لا شاف فقري قارن فات كله مركا هرت أمضى سوالف ده جيس كافر كان دكان دولة سوماليا محاكورة ما ممكن ولا دي كل دوين سوالف هرت واسكو كيس هرت واسكو مشكلة halu kala duwana meela qaar kooda xalaga ay abn xumeyn aad u hayso meela qaar kooda qaal xumo in aad u hayso marka horta qadiyad guud dadkani ay qabaan ba jirta oo moogtahay wax deecid aad gooni uga oo mushkilad moogta ma jirto laakiin marka deegaanada la si kala qaad qaado ee maamulada la si kala qaad qaadana deegaan walba mushkil gooni ah ayaa ka jira markaas aan hore u soo sharaxay gabiil joogso ilaa wax dhanka ka xiga marka hore mataqaana Soomaaliya la aasaasay ahad beelad kale lagu aasaasay iyo markuu maxamed xaj Ibraahim xigal dastuurka sameeynaayo farqi baa u dhaxeeyay marka qadiyad waxa noqotay dastuurka Soomaaliland 2002 la sameeyay iyo qadiyada Soomaaliland ee sanam lagu dul dhisay iyo qaabka loo maamulo dakhliga dhaqaalaha iyo kheyraadka iyo infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida awooda loo qaybiyay iyo sida loo qaybiyay maxaan ku raahda matalada waxaas u dhano mataqaana baakeja ayaa qadiyada gobolka oo ka taagan noqday waana waxa soo taro midba maalin ay ku biireysay xal u baahan halka ugu haboon aniga waxaan isla horta dadku markay wada hadlaan bay isfahmaan markay wada hadal bal isku fahma marka aniga waxaan isla yahay talada ugu muhiimsan waxaan soo jeedin lahaa elite-ka gobolka oo dhan ka soo jeeda qurbajoog qolqoljoog Soomaaliland taageersan ka soo jeeda waxa doonta ah laakiin in ay intaan cid kale eersan ama Soomaaliland ka caban ama cid kale ka caban ina ayagu tal ka yeeshaan maxay rabaan yani maxay Soomaaliland ka rabaan maxay Soomaali ka rabaan maxay adduunka ka rabaan war isku beegan oo ay u dhayeen oo tal gudahooda ka timiday ayaa iyaga looga fadhiya waxaas uun baan dadka kale go'aan ku gaari karaan oo ama wa taageersanaa ama ka soo horjeedna inta mas'aladu ay tahay khilaaf gudahooda ka taagan cid walba moogtay hargeysa hadii maslaxad leedahay cid maslaxad leedahay bay taageeri jigjigaad ee maslaxad leedahay cid maslaxad leedahay bay taageeri jigjigaad ee maslaxad leedahay cid maslaxad leedahay ay taageeri yaani dadkuna waa ku qaybsamay marka taladu iyaga taala waxa loo doon jiray moogta kubadu garoonkii uga taala bartankii ka taala ha gabagabadii barnaamijka soo gaarnay waxaan rabaa hal su'aal oo aan u arkay inay muhiim tahay yaa ku weydiinayaa awdal cabasha ay qabtaa saad ka dhawaajisay sool sanaag sool waa maamul ay dhisatay oo gooni ay u baxday maxay tahay cabashadan isdaba taagan horta maxaa ku raaxda sidii dawladda Soomaaliya u burburtay dagaalada soo kayay u dilaaceen Soomaali meeshii loogu rajada weynaa Soomaaliland bay nabadda ugu horeysay ee maamul dhis ugu horeysay dawladnimo la yaga leelo oo moogtahay at least lagaga soo baxo cid walba waxa doonta ka sheegto laakiin lagaga soo baxo qaxi iyo dagaaladii sokeeyo iyo lagaga soo baxo Soomaali dhanda ay majiraneysa oo xataa shinkaroon waa tii lagu naanaysa marka hadda maanta suuradu way isbedeshay sideed bilood buu dagaalka socday gobolka Sool maxaan kula cabasha ka horreysay doorashadiina soo dhaaftay Soomaaliland gobolka yani sanad bari oo deegaanada maxaan ku raahdaa beesha wargeli degto asna lagama wicodayno qayb processka lagama hayn oo ka guureen hadda waa maanta waxa ka sheekeynay Galbursi iyo Reer Galbeed qadiyadoodii mushkiladda meesha ka taagan shalay oo dambeysay yani jabhad ba fadhida buurta gacan libaax oo ciidanka Soomaaliya halkaas ku lahayeen oo dhimashada dhaawac keentay oo mushkilad siyaasadeed mudaharaadiyaha koori Hargeysa iyo Barbare iyo maxaa kale Burcay iyo Ceergaab ka dhacay oo dad ku dhinteen oo cabasho siyaasadeed ku saleysnaa Cabdullaahi Dalawar iyo taageerayaashiisa iyo Turki oo beesha Carab iyo dhankaasi tabasho weyn oo tan in Axmed Macalli Samatar iyo deegaankiisa la mid ah reerkiisa la mid ah ay qabaan yani Hargeysa gudaheega waxas weeye moogti oo Burcay gudaheega weeye oo Ceergaab gudaheega weeye markaas su'aasha waa yani suuradu say isku bedeshay meel Soomaali oo dhan ma jiraneyso iyo ma tan meel yani wada booga oo mashaakil siyaasadeed dhan walba ka taagan yihiin wax moogta lama hadiyana ma maxaa sababaha dadka la dhaa saacadii iyo maalmaha laga sheekeyn karaa
تاريخ ولاجي إيجي وقد يضرب بجوني ولا إيجي لكن أنا واحد نسلا يا هاي واحد فندمنتلا سينس كأه ولا بشيء مديو حويا وحيابه على جودل دسين دام كسياسة حيارة شيء يدستور هذا يقوانين ته مديو حويا هجان كسياسة هذا كل بوا حق عنده كهيا اتشهيني حدي لبضو بهجا جان بشوين كود دجان أو استقرار أو دغالة يحاول كشقيه حدي لبضو بحمادان ولا سلا رفته مرك قارن موقته هي نظام كاحن لكن هجان ككوفي عنه هجان كيار دايا مرن هجان ككاحن لكن نظام ككوفي عنه موقته حيرشها iyo institutionada hay'adaha xaq qabta islaafkaas jira Soomaaliland maadaama dagaal sokey iyo degdeg iyo qax iyo wax badan laga soo noqonay marnaba seas yani nidaam sulug madisin laga moodo hadal awood qaybsi laga moodo hadal khayr qaybsi laga moodo hadal siyaasada sidii yani si miisaaman lagu maamulo si reereed oo si 39 kii reer uu wada fariisteen waa laga raray oo maxaa labadii kun baa laga raray 2001 si dimuqraadiyo dhameystiran oo qof iyo cod iyo maxaan ku jiraa xisaab furan iyo nin walow siyaasada danaynaya in barnaamijka suuq la yimaadana laga madhigin albaabka la xiro saddex baa laga dhigay moogta si parliamentaryo dadko dhan inta baarlamaanka dadku ka keensadaan matalay dooddu dhamaan ka dhacday laga madhigin awoodda dhan madaxtooyada ayaa la geeyay garsoorkii xataa xakamayn la madaxtooyada ku jira baarlamaanka waa bilaa awood oo waxa ugu yar moogtahay waxa ugu yar miisaaniyada haduu baarlamaanka Soomaaliland yani miisaaniyada diido xukuumadda Soomaaliland kuma qasbana inay miisaaniyada soo hagaajiso tii sanadkii hore ku shaqeyn kartaa waana sharci xeerka qoraay marka cilad weyn baa ka jirtay maxaan ku dhahdaa mas'alada aasaaska Soomaaliland ku dhisan tahay ah maxaan ku dhahdaa ii sheeg xeerasha ee dastuurka ah oo xagga awooda qaybinteeda khayraadka qaybintiisa siyaasada maamuladeeda maxaan kula xisaabta laftirkeeda xeerka xisaabtu in xisaabta ka dhigo wax la wada leeyahay oo dadku maxaan kula hadaa jeebkooda ka maalgeliyaan hadda xisaabta Soomaaliland ka jirta waxa weeyaan waa wax dhinku jeebkiisa ka maalgeliyo ninna cid kama aqbalaayo xu jeebkiisa ka maalgeliyo in la yeesho marka waxa soo dhan oo markii horeba ciladaas oo intii madax joogtay Soomaaliland ma ka jiray ayaa waxa ku biiray hoggaan siyaasadeed oo guracan oo wax walba u fikiga jawaabaya wax walba ku ciqsi iyo loo joojin maayo iyo ku adkee kaga jawaabaya intii awood u urursanayd iyo intii mataqaana yani markii hore dastuurka Soomaaliya wax loo dhisa shaar madaxweynaha leeg musabbihi abdi markuu yimidina shaarkii uu kala dilaaciyay marka meel kasto oo yani halka dadka madaxda hore intay u garaabaan afka u macaaneeyaan madaxa uu salaaxaan waxoogaa madaxa la yiraahdo lusho reeraha la yiraahdo kala farsameeyo dadka niyada loo dajiyo isagu wuxuu kaga dhabeeyay inuu u dowladeeyo dadkuna moogtahay markii hore meesha nabad baa lagu hayay lagu maheen cadaaladna lagu maheen sinaana lagu maheen matalada siyaasadeedna lagu maheen shacab weynuna dhaqaale iyo nolol iyo khayraad iyo moogtahay waxay noloshooda ku maarayaan kuma hayn tiina hadii ay mataqaan cadaadis iyo ku adkeyn iyo mataqaan kadeed siyaasadeed kasoo kordhay yani su'aasha meesha imanaysa waxa weeyaan sababta dadku u dulqaataan maxay tahay cagsigeeda awoodi dowladeed oo la isticmaalay si fulax loo isticmaalo xal in la sameeyo aadiya laakiin waxa jirta qadiyad guud oo Soomaaliland oo dhan oo ah madax banaani Soomaa dhaawacayso wallahi dadku waxay badan isku qaadaan waxa isku qaadaan waxaan ku jiraahdaa mas'alada in Soomaaliya kale laga madax banaanaado reer qoyo dhan oo dhulka Ingiriiska ku gumaystay oo dhan oo dhulka 60-aadka aanu ma jecelin isku lasku taariifiyo moogta dadkii la gumaystay laakiin dadkii xurriyadda qaatay 60-aadka Juun oo dhan mas'alada in Soomaaliya laga go'aaw wax meel u yaala ma ahayn qayb ka mid ah bulshadaas oo maxaan ku raahdaa ayaa qayb qadiyad u ahayd dadka kalena maxaan ku raahdaa yani umay arkeen arin ay tahay in hadda ka dagaalamaan oo yani mas'alada dhimashada nolol umay arkeen laakiin dhaqan xumada siyaasadeed ee musabbihi ba keentay in ay u rogto mas'alada dhimashada iyo nololeedooda dagaalkan arkayniba ka dhacay sool haddana moogtahay qof baa ku joog ka qiimeynaya maanta waxaa la taageeray nabad hal dhowro iyayaan dagaal kale ka dilaacin oo moogtahay heshiiskan imi ka matqan beela beesha war jacal soo jeedis fikradu ka duulaya waxa weeyaan bal xabada halka ka dilaacay rabti hal daweeyo yani hal lagu qasbiyeen hal sameeyo ayaa xid marka hadda nabada ayaa ka horeysa 99kii isku wacdinay ayaa 2003
مدح بناني لقى حد لو نبض الشمال لأن يضط كود أسكت دوبني لقى شقيا كهرس. أديا. قبل جودي برامج كسوق هري محد يلو ده أصله ده ودرك. بلادنا كوه حلو وح حاسي كران وحنا سلايا هاي ميلا كده دوم بعد كوشة كتير واتشكت هي قاضي بدي خصي مسألة داسي حتى وح يعني لقى دوك سجابة حوي قفل بوا حو شارع علي مدي. أو الاستيد موفمنت واحد شارع على التيمدي وحربنا هنا سمينا مع الكوليد حل دبانا ذا إيو سياسيين متغانا ديغان كاسي برا ماك سومالي نسيات سومالي كون جرانا حي شارع علي مادين سومالي قدهيغا هيا حكا حالينينا أحمي اسماعيل سمطري وركي الله عنا حي شارع علي مادين حسبي باندي سينا ومدحتنا وترتمينا نيو البوح شارع علي مدين وموجيو قيمة وكفر ديو إيا سيدا ووفو دين كرو إيو خير كا وسوكر لنا إيا شرك وكور تقايو أي هذا هو مهسنت هاي عبد الله راجع فرنقية سياسيين برامج حكسيدة يقلق بقلاية أنت بظن عن كوري سنة يا رماها قبل كأضل إيوه إن قلها وكيل هذا قرار كي دوان أي كان حلي بعنا كترسن برلمان ك إن سومالي لان أنت سين كسر جو جبيني يا برامج كا وانكو مهد إلا يا تاني كلن دم بنبدي ورسم مهسنت كان هو بريمير ولد لعبه قدر صاحب كذا وقعد يجو مال كستا كوبي حبي لشة ودير هنا لقاعد صادر مال والبا كمعمولو أكون كاعج يكار كاعج بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير والد.